marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaanba ciidanka admis qaybtooda hiiraan si gaar ah ciidanka reer jibuuti ee hiil walaal sagaal oo maanta dadkan la soo gaaray biyo dhaamin caafimaad daawo iyo agab kale oo dadka nafaqada ciyaalka yareerka loogu talagalay oo yacni maaragtay loo yaqaano buskudka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa guud ahaanba ciidanka ee reer jibuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha guud ee ciidanka ee jibuuti ee jeneraal sikriye oo runtii soo diray iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelaba oo soo diray saraakiil oo ku jiro dhiig jibuuti iyo dhiig soomaaliyeed labada oo iskula jiraan oo u gurmanaayo una gargaarayo dadka tabaalaysan aagga ay amnigooda ay gacanta ku hayaan ku soo barakacay runtii boqolkiiba boqol waa u mahad celinaynaa maanta waxaan dhaaminay saddex booyadood oo afar booyadood oo biyo ah booyad ka mid a wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa nagu deeqday saddexda kalena waxaa nagu deeqay ciidanka hiil walaal sagaal kornel xumed oo runtii aad iyo aad aan abaal ugu hayno noona ballan qaaday inuu biri afar kale uu dhaaminayo biyahan waxaa gaarsiin doonaa kaamamka kala duwan kaamkan hadda aan taagannahay booyadda ciidanka jibuuti ayaa biyo u shubtay ood arkayseen labada baabuuroo taaganna waxaan u wadnaa laba kaam oo kale bismillahi raxmaan raxiim awwaal ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh maanta waxaan joognaa kaamka ceeljaal ku yaallo teedaan ay ku soo barakaceen dadwiilkii bartamaha dalka soomaaliya abaaraha ku dhuftay dadkaas oo ka soo barakacay dowladka magaalada beledweyne iyo tuulooyin hoos yimaada ilaa iyo macnaha deegaano fara badan aan la soo koobi karin maanta waxay soo gaarsiyeen ciidamada amison hiil walaal biidhaamin afar booydood ah oo hadda ay shubeen waxay kaloo noo sheegeen in haddana afar kale oo booyd ah hadda ay shubi doonaan anigoo ku hadlaya marka afka wasaaradda biyaha dowladda hirshabeelle waxaan leeyahay cid alaal ciddii macnaha deeq biyaha soo gaarsiisa ummaddan wax u qabato ilaahi subxana wa tacaala ajri xasanad allaha ka siiyo sababtoo ah maanta dadkan waxay u baahan yihiin tabarucaad waxay u baahan yihiin maanta in laysgarab istaago walaalkii maanta xoolihii dadkan waa dadkii guurayga ahay oo miigu ku noolaay waa dad aad iyo aad u liidan waa dad maanta u baahan in maanta dhexda loo xirto ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan haddee tahay ganacsatada haddee tahay hay-adaha samfalka cid alaal ciddii walaalahood muxsilinta ah in ay si deg dega ummaddan usoo gaaraan dadka aad ay u rabaadsan yihiin waxaana mar kale baad mar saddexad u mahad celinaya ciidamada amison hiil walaal aaday u mahadsan tihiin ka wasaar ahaan waa in soo dhoweynaynaa aad iyo aad u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.